xubno kamid ah kulaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu gudoonsiinayay shahaadooyin 9 arday oo ka qalinjabiyay kulliyadda caafimaadka oo ku bartay magaalada Muqdisho. Hadaba waraamurtaasi ku saabsan waxay noo haya Maxamed Muuse Maxamed. Munaasabadani qalinjibinta ahayd ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qalinjibinayay 68 arday oo dufcadii ugu horeysay ee kulliyadda caafimaadka jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka qalinjibisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaqaatiir ka howlgasha xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, aqoonyahanno, waalidiin, mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Soomaaliya, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabaddaasi lagu casumay. Ardayda ka qalinjibinaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ayaa intooda badan waxay u badnaayeen dhaqaatiir si toos ah uga howlgasha xarumo ka mid ah kuwa caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dr. Yasiin Axmed oo ah hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyay. Kulliyaddu waxay leedahay library ay taalo in ka badan 60,000 buug oo ay aqdan u furan tahay ilaa iyo fiidkii. Kulliyaddu waxay leedahay oo kale digital library oo 400,000 buug ay ku jiraan iyo malaayiin bej oo medical journalist ah 1900-kii ilaa 2016-kii wixii literature ah oo medical ah kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya way yeelan. Gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad ayaa madasha munaasabadda qalinjibinta hadal ka jeediyay. Waxaan leenahay hambalyo waxaan gudatay qayb ka mid ah waajibaadkii iyo waxbarasho. Waxaad soo gabagabaysay 6 sano oo waxbarasho aad ahaad ku jirteen. Waxaan idinka mahadcelinayaa dadaalkii iyo sabarkii aad gudbiseen muddadii aad waxbarashada wadeen. Waxaan kaloo idin kula dardaarmayaa inaad cilmigii aad barateen bulshada Soomaaliyeed kugu qaraabateen, kana u sheegteen wixii aad barateen aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, aadna dhowrteen anshaxa Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Hawa Xasan Maxamed ayaa gabagabada munaasabadaasi qalinjibinta ahayd ka hadashay. 6 sano oo waxbarasho tayo leh yaad soo barateen waddankana meesha uu taagan yahay maanta arkaysaan iyo dibka uu ku jiro adeega caafimaad uu baahan yahay. Runtii jaamacadda idinka waalidiinta qof walba ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo, dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh siiyo. Qof walba oo dhakhtar ah, qof walba oo kasoo baxa jaamacadda ee qualified ah, qualification fiican haysa, ummadda uu u baahan tahay waa in qofkaasi inuu xanuunsada xitaa laga ilaaliyo in la dil iska daayo. Dhaqaatiirta ka qalinjibisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa la gudoonsiiyey shahaadooyin waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dhammaystaan waxbarashadii muddo 6 sano ah ay soo wadeen. Ilaahay baa mahad leh, kabacdi waalidiinteenna u mahadcelinaynaa iyo maaragtay sheegintii nala nooleed. Waxaan mahadcelinaynaa qofkii nolosha nala qaybsaday, qofkii na maamulay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa Dr. Samina Xasan Shibis, waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa Yuusuf Xasan Maxamed Agaasme ah hore isbitaalkiisa ahna hadda madaxweynaha Bishcas. Waxaan leenahay 1,100 jeer waad mahadsan tihiin mahadaas alxamdulilah. Waxaana baahida weyn oo nala soo gaarsiiyo waxbarashada nagula sii waxay ahayd in bulsho weynta Soomaaliyeed aan wax u qabanno. Waa taagannaa inaan wax u qabanno mar alla markay noo suurtagasho, fursadana ay noo siiso, nafteennana waa u huraynaa haddii aad leedmo. Waad mahadsan tihiin idaacadda Somali Journal. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho.